maali wanaagsan daawadayaal muuqaalkan kooban waxaan idinkugu soo gudbinaynaa xogta biyaha fatahada beledweyne iyo xaaladda magaalada weli magaalada beledweyne waxay wajahaysaa xaalad culus oo ka dhalatay fatahadii oo markaasi ku dhuftay magaalada beledweyne ee gobolka hiiraan ma jiraan weli wax isbeddel oo ku yimid biyaha waxaana jira xaafadii aagag hor leh oo biyaha saacadu bisaacad ka dambeysa ay sii gaarayaan sidoo kale marinadii khatarta badnaa ayaa qaarkoodba xirmay oo guud ahaan bulshadii waa ay isticmaali waayeen kadib markii dadka lagu waynaya ay aad u bateen maalin walba sidoo kale meelaha qaarna weli si dhib badan ayay bulshadu ku marayaan maadaama aysan jirin marinno kale oo loogaga maarmi karo meelahaas khatarta badan buundooyin ulxawaad ayaa 90% xirantay oo xilligan ma jirto wax dad oo isticmaalaya marka laga reebo dad yar oo kooban oo markaasi uga gudbay dhinaca deegaanka ceel jaalle ama magaalada dhinaca soo galaya sidoo kale buundooyin lahaa buundooyin oo ku taala xaafadda buundooyin ee beledweyne ayaa culays xoogan laga sawiranayaa biyihii xooggooda ayaa buundada xilligan haya waxaanay ku dhowdahay in buundadu ay saameyn iyo waxyeelo ka soo gaarto biyahaas daran ee xilligan dul saaran ay sidoo kale bulshadii oo si caadi ah u isticmaalaysa maadaama xaafadda buundooyin ee beledweyne ay gooni uga go'day magaalada inteeda kale oo biyuhu sanadkan si ka duwan sidii sannadihii hore ay u saameeyeen xaafadaha kale ee magaalada dhanka biyuhu way kala siman yihiin xaafadda hawlwadaagga magaalada beledweyne waxaa ka jira culays aad u xooggan maadaama biyihii ay gaareen buuraha sidoo kale ay mar kale soo rogmadeen soo laabashadaasna saameyn kale ku yeelatay bulshada ku nool qaar ka mid a xaafadaha hawlwadaagga magaalada beledweyne ee gobolka hiiraan dhinacaas iyo sidoo kale deegaanada ka soo bilowday wabiga shabeelle ee dhinaca soomaali galbeedna wax isbeddel ah oo muuqda weli lagama soo warin